بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وانا كل اذن سلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحن دونينا ان شاء الله الكم فرينير ان كسو قارسية ولا لها ويعني صوماري ذا اي مقالة ان دقنا اوتو وانا لدقنا يقود هام بان شاء الله ودن كن كندا ينتي كلا داوان كرت ان شاء الله كفاية دي كرت كلمة دن بوحوية ولا ليال الإله سبحانه وتعالى بناء مقوى امتحامه وحابودات قوى امتحامه وحكم ذا عذر هذا إمي كان سادوك تهين وحنكو جنة سنة كيلة بعد حنون كان كورونا فايروس كالي هذا مو كوفيد 19 كو أدون كو في ذا وانا دوك تهينو إذن كما قال السنة حقيق ذا أركو حنون كان بلاب ما إيا ما أنت سلشيغ يا نمبرس كو ما أنت كيب بذين مركي وبلاب ماي magaalada aan ku noolahay magaalada Ottawa waxa laga yaabaa inuu xanuunku maanta uu waqtiga ugu sareeyo marayo marka dhowr insha Allah talo oo ayaan soo jeedin la mid koowaad waxa weeyaan in hadii Allah ilaahdo khaasatan waqtigan oo imikeen ku jirno masaajidada iyo meelo badan la xiray inaan insha Allah hadii Allah ilaahdo aanu dhageysano talooyinka ka imanaya dadka caafimaadka baahda caafimaadka way xanuunkan sida ogtiin imka dawo badan ma laha dawada ugu badan ee la sheegay waxay qofku inuu is ilaaliyo jaaliyadda waxaan soo jeedin lahaa kow in hadii la yiraahdo waqtigan imka lagu jiro oo waliba khaasatan masaajidada la inaga xiray waxaad ogtiin salaadi taraawiixdu waa waqti waa shacaairta ugu waaweyn ee dadku rabadaantii sameeyaan masaajidadu waa la xiray marka ma jirto taraawiix masaajid lagu tukanayo laakiin waxa la sheegayaa dadka qaarkood inay xaafadaha isugu yimaadaan oo marka ay gruubo isugu yeedhaan marka ay ku wada tukadaan haday jirto taasi war uma hayo laakiin se la soo gaarsiiyo haday jirto taasi waxaa fiican in yacni laga digtoonaado laba arrimood darteed mid horta waxay khilaafsantay qaanuunka laynoo sheegayo waxaa laga yaabaa inuu qofka taqsiir iyo wax lagu siiyo marka taas waa waxa laynoo sheego waa inaan dhegeysano dad muslimiin haddeena waa inaan sharciga iyo qaanuunka aynu dhex joogno waa inaan maqalla talabaad waxa weeyaan wadamada kale jiro hore yacni xanuunkan u soo maray yacni waxaan u jeedaa dhacdooyinkan oo kale ay ka soo dhaceen oo waxaan ka warhayaa wadamada qaarkood inay dadku salaad jamiican samaysanaynaayo ay basementyada iyo ay meelo isugu yimaadeen dadna xanuunkan uu aada ugu fiday sida khaasatan waddanka ingiriiskaas lay sheegay oo kale iyo wadamo kaleba marka waynu ka digtoona xanuunkan aada buu fiday og yahay hadday markaas 15 qof isu yimaadaan oo qof quri qabo isagoon xitaa dareensanayn ay ummadda kale faafin gaarsiin kara taasina dhib baa ka iman karta saa darteed hadday jirto sida la sheegayo inay dadkeenu meelaha qaarkood isugu yimaadaan waxa fiican in iska joojino caafimaadkeenana uma fiicna magaca dadka muslimiinta inuu ka midnahayna uma fiicna arrinka labaad waxa weeyaan in markay tacsiyaha iyo geeridu inagu dhacdo aanaynu isugu iman xaafadaha waayo xaafadaha la isugu imanayo laftigeedu waa meeluhu ku fidayo in markaa in layska daayo dadka haddii laysu tacsiyadayn karayo in telefoonna laysku diro iyo qaabkii kale dadka tacsida lagu gaarsiin karayo aroosyada iyo arrimaha marka la sameynayo insha allah in lagu koobnaado 10 qof ay dowladdu ogolaatay oo aan laga bixin 10 qof aan laga badan weliba 10 qofna ay yihiin 10 qof oo meesha wax lagu qabanayo isugu imanayo meel la ogol yahay ay tahay haddii la yiraahdo xaafadaha iyo isu imaatinkoodana insha allah la iska yareeyo intii la yareyn karayo lana dhageysto yacni talooyinka la soo jeedinayo ugu dambeyntana waxaan odhan lahaa qadiyadan tallaalku waa waxa qure maanta la hayo dadku isku khilaafi karaan dad baaban rabin inay qaataan laakiin inta maanta la og yahay wax yacni kaloo la hayaa ma jirto aan tallaalka ahayn haddii marka ay dadka yacni takhasuska kule ay yidhaahdaan tallaalku wuxuu keenayaa faa'iido ah inuu xanuunkan lagaga hortagana innakuna waa inaynu dhegeysanaa oo aynu aqbalnaa aynu qaadanaa waayo nebigu calayhi salatu wasalam wuxuu sheegay xanuun kastoo ilaahay soo dejiyaba dawo uu soo dejiya hadday maanta noqotay bini aadmigu waxa qure hayaan inay tahay inaynu maxay tallaalkaa qaadano inaynu qaadano ugu dambeyntan waxaan kusoo gebagabeyn lahaa waa bil rabadaana ilaahay ha loo noqdo ilaahay aynu barino inuu dhibaatadan covidka ee adduunka ku degtay inuu allah subxaana watacaala u ka dulqaado wadamadan aynu degannahay waxaa laga yaabaa maanta inaabay at least dadka ay wax ku haystaan ama qaab caafimaada wax lagula dagaalamo xanuunkii ama dawooyin ama tallaalo
حلوت إن دتك إنه كان مذويكا يعني دروف يعني دروف توذا دقالة مسأ محدو بك إن شاء الله إلهي سبحانه وتعالى إنه بناء آدم قدرنا كده القابة حنمكن كهب سدا إنه إلهي أبارنا وحنده قاتان حقيقة دتك الصوم هذا لا يقان حتى أنت مجا عليه حنمكن سنة كان ودنتي يعني وأنا بران للترين كرين أنت آن لجرين إنه بدن بك يان لا يريسنن خطرتي سهل لوجادو أما صلاة التراويح دي سماها صلاة عيديو أنت سكوي سحافده ذا دجنين السك على إمام سمايست وذا كذا حتى هذه صلاة التراويح ذا أد كذا تكن كرتان حافدي إنك وذا كذا حتى أن قرآن بدن للجرنين إن كتابك هلا جا آخريو مركل تكنيو حتى أن للجرنين إن مد حافد إن ماذا تشوجا مد كم ذهيد أنت تشي صورة ذا يقول والله يقول عذب رب الناسيو أنت وقرنا يها كل عليه قيد لانتها إن دتكم يلي سكوي مادان قف تشيو dabeed noo xanuun kan u dhaxdooda ku faafo dadka culimada iyo dadka hormoodka community dadka yaacna culimada iyo dadka hoggaanka community gana waxa la doonayaa fariinta noocaas inay dadka ugu celceliyaan khaasatan dadka wadaadada culimada wax laga raba inaanay dadka u yeelin meel aanay ku tujin hadii ay jirtana dadka kale ee sameeyay sida ay u sheegan xaqiiqdaas aan idin la wadaagi waxa la jeenay insha Allah inay wuxuu idin ku soo kordhiso kalimadaasi waa wax la soo sheegay in community ka jirto waxaan jeclaysteenan inta ay re talada ku darsado aanad mahadsantin salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.